islaamku wuxuu ka bilaabmaa waxa weeyaan arkaana alislaam buu islaamku ka bilaabmaa. islaamnimadu meesha ugu dambaysa ku dhammaatana waa dabeecadda wanaagsan weeyaan, xusnulkhuluq. saqfiga islaamku waxa weeyaan finishin, aqalku waxaan marinaynaa finishinkii buu marayaa baad odhanaysaa. marka waxaa loo fahmaya aqalkaasi waa dhammaad. haddeetoo le aqalkan islaamku waxa uu ka bilaabmaa waa arkaan alislaam, waxa uuna ku dhammaadaa waa xusnulkhuluq, oo nebigeena calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii oo dhammaystiran ayay culammada islaamku intay noo diiwaangeliyeen ayay kutubta noogu qoreen. imaam atirmidi raximahullah shamaa'il buu ku soo qoray shamaa'il. imaam nawawi raximahullah adkaara nawawi buu ku qoray maaragtaanay. imaam nisaa'i raxmatullaahi calayh adkaara alyowmi walleyli buu ku qoray. waa maxay waxaasoo dhan? xayaatadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam min waagu markuu beriyo ilaa uu nebigu gobolka u dhacayuu seexanaayo ilaa uu jiifka ka soo kacaayo adkaartii u akhrin jiray baa laynoo qoray, habkuu u soconayay baa laynoo qoray, habkuu dharka u qaadanayay baa laynoo qoray, habkuu ubadka ula dhaqmayay baa laynoo qoray, habkuu reerihiisa ula dhaqmayay baa laynoo qoray, habkuu ummadda ula dhaqmayay baa laynoo qoray. adigii anigana waxaa laynagu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxaa kaloo laynagu yidhi wa in tutiicuuhu tahtaduu, haddaad nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam aad adeecdaan oo hadalkiisa aad yeeshaan oo dhaqankiisa aad la timaadaan baa ilaahayna leeyahay waad hanuunteen, buu ilaahay yidhi jalla wacala. rasuulkii ilaahayna waxa inigu ahaatay ku dayasho wanaagsan, ku dayo. malag mahayn, bashar buu ahaa, baahiyada adu aad qabtana isna uu qabay. haddaad adigu jiif rabto uu jiifsaday, haddaad cunno cunaysa isaguo cunto uu cunay, haddaad dhar xinanaysa dhar uu xidhay, haddaad reero leedahay reero uu lahaa, haddaad ubad dhashay ubad uu dhalay, haddaad qaraabo leedahay qaraabo uu lahaa, haddaad jaar leedahay daris uu lahaa, hadduu gaalo daris, haddaad dad isku diin aad ahayn daris aad la tahayna, yahuud buu nebigu daris lahaa calayhi salaatu wasalaam. sidii dadkaasoo dhan uu xuquuqdooda u ilaaliyo u gutay waa laynoo qoray, bas way qoran tahay. anas bin malik radia allaahu canhu ayaa wuxuu soo agmaray nama yaryaroo meel ku ciyaaraaya, markaabuu salaamay. taabiciintii la socotay anas wuxuu ku yidhi sidaa aan dhallinyarada aan u salaamay soo mad arkaysaan, ha nebigeenna muxamed ahaabaa sidaa samayn jiray buu yidhi sallallahu alayhi wasallam. cabdullaahi bin cumar bnu khataab ayaa u yimid ee tufayl, waxa uhi nama rasuuqa i raac maanta, uu raacay. haddana maalin kale uu keenay suuqa ibn mari uu raacay, haddana maalinka saddexaad uu raacay, maalinkii afraad buu xaggani fadhiisi ya ibn cumar, hee halkan fadhiiso, hee suuqa maalin walba waa ku raaca, waadna geysaa, badeecad ka soo iibsan maysid, meelna fadhiisin maysid, waxna soo baayici maysid, maxaa suuqa nagala doontaa, meesha na fadhiisiyo, halkan wax noogu sheega noogu bar. markaasu yihi waryaa kaagan caloosha buuran leh, innamaa naqdu min ajli salaam, waxaanu ka lahaynaa ma kuu sheegaa, salaam baan u ka lahaynaa bas. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baan u ka lahaynaa, innamaa naqdu min ajli salaam. muslimiinta ayaan ducada isdhaafsanaynaa weeyaan, salaantu waa duco. taxiyatu ahli aljanna waa ahli aljannuhu salaanta jannada dhexdeeda ay isku salaami doonaan ayaa ummadda nebi maxamed salaan looga dhigay. waa salaan, waa duco, nabadgelyadii ilaahay, naxariistii ilaahay, barakaadkii ilaahay korkaaga aha aadaan. boqol qof haddaad salaanta aad ku soo salaantood u soo ducaysato oo iyakuna ducadaa duco lamida ay kugu jawaabaan, waxaa laga yaabaa weli ilaahay mid keliya intoo laga dhex helo boqolka in ilaahay salaanta uu ku celiyay intoo lagu aqbalo ilaahay noloshaada uu kugu barakeeyo. lidaalika yahuuddu cahdigii nebigeenna sal allahu calayhi wasalam nebiga intay u yimaadaan ayay odhan jireen assalaamu calaykum, geeri dushaada ha ahaato. markaabuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabi jiray wa calaykum, waxaad tidhaahdeen baa layna yidhi assalaamu calaykum waa maxay dhimasha korkaaga ha ahaato, geeri ha kugu dhacdo weeyaan dhimo. markaabuu nebigu odhan jiray wa calaykum, waxaad tidhaahdeen baa hay ninkaha nagu noqdo. caaisha radia allaahu canha oo nebiga ag fadhiday
ayaa nimankii nebiga hadalkaa ku yidhi bay aad ula hadashay hadal xun ay ku tidhi aqzaakum ullah lacanakum ullah. Markaabuu nebigu yihi maha yaa caaisha, yaa caaisha buu nebigu ku yidhi kadaa buu yidhi kadaa cayda. Markaasuu nebigu ayay ku tidhi caaisha alam tasmac maa qaaluu, oo waxay kugu yidhaahdeen miyaanad maqlayn. Markaabuu nebigu ku yidhi anigu waxaan ugu jawaabay miyaanad maqlayn, waliba tooda la aqbali maayo, laakiin taan anigu iyaka aanu lahay baa la aqbalayaa buu rasuulku yidhi. habaarkoogu aniga igu dhici maayo, laakiin kayga ku dhacaya buu rasuulku yidhi. laana yahuuddu qadarka nebigay garanayaan calayhi salaatu wasalaam, waxay rajaynayaan in iyakana waxay doonayaan iyakuna nebiga habaar bay ula imanayaan, oo geeri dushaada ha ahaatabay ku leeyihiin. iyakuna waxay ka rajaynayaan in nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ducada uu u ducaynayo wa calaykum asalaam waraxmat ullaahi wa barakaatu uu leeyahay in loo aqbalo bay rajaynayaan. walaakiin nebiga jibriil baa u sheegoo ku yidhi wa calaykum ku dheh. markaabaa caaisha caytantay. markaabuu nebigu yihi mahayaa caaisha kadaa buu dhacayda homayaad maqleen waxay yidhaahdeen. markaabuu nebigu yihi maa maqleen waxaan anigu aan u yidhi weliba tooda la aqbali maayo taydaa la aqbalayaaye. agtiisa nebiga intay yimaadaan bay ku hidhi soo jireen, iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhaahdo yarxamuka allah. laakiin nebigu ma odhanayn, wuxuu ku odhan jiray yahdiikum allah, allah ina soo hadayo. yarxamuka allah ayaa iska leh muslimka iska leh midkiin hadduu hindhisooda buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, uu ilaahay ku xamdiyo ka ag jogee walaalkiiyo muslimkii maqlaaya, waxaa ku waajib noqonaysa inuu yidhaahdo yarxamuka allah, ilaahay ha kuu naxariisto, adigana uu kugu jawaabo yahdiikum allah wayuslix baalakum. markaa yahuuddu nebiga agtiisa ku hindhisoonayaan iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhaahdo yarxamuka allah, walaakiin nebigu yarxamuka allah ma odhanayne, waxa uu odhan jiray ilaahay hayna soo hadayay buu odhan jiray. wa fii riwaayatina wuxuu odhan jiray adduyadiina allah ini hagaajiyo adduyadiina. laana nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa way garanayaan, sida ubadkooga ay dhaleen ay u garanayaan inay iyagu ay dhaleen ayay nebi maxamed nebinimadiisu xaq inay tahay way garanayaan. laakiin aayaadka ilaahay bay beenaynayaan baa ilaahay yidhi fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. aayaadka ilaahay bay inkarayaan, aayaadka ilaahay bay jalla wacalaa ayay beenaynayaan. ubadkooga intay soo diraan bay nebiga u keeni jireen, odhan jireen aabba orod nebiga u adeeg, orod nebiga wa kuu duceeyo u adeeg. ghulaam ayuu nin yahuudiya nebiga u soo diri jiray. markaabuu nebiga u adeegi jiray yarkaa yar sal alay slam u adeegi jiray, nebiguna waa u ducayn jiray mar walba. laana nebiganu naxariis socota buu ahaa. safar buu nebigu baxay uu soo noqday, yarkiibuu waayey. markaasaa lagu yidhi yaa rasuulla ki yara uu bukaa. markaabuu nebigu u socday calayhi salaatu wasalaam, aqalkii uu ka yar jiifay buu nebigu galay xaggaa madaxa agteeduu nebigu ka fadhiistay. markuu arkay yarkii oo aad u xanuunsan ayuu nebigu ku yidhi yaa ghulaam, yaa ghulaam wiilkan yarow iska soo islaam. markaabuu yidhi aabihii buu sidaa u eegay. ilaa aabihii bay isogyihiin moogta ki yaraa aabihii baa ilaahay ka dhawaajiyey oo yidhi adic abalqaasim, abalqaasim hadalkiisa maqal, yeel hadalkiisa. markaabuu ki yaraa ashahaati laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah. dadna markaabuu ka soo baxay nebigu gurigii isagoo leh alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar. naftii baa ka dhacday ki yara markiiba. ilaaha waxaan ku mahadinayaa buu nebigu yihi yarkaa yar sababtayda naartii kaga badbaadiyey baa mahadla buu rasuulku yidhi. taasuu ula dhaqmay dariskiisa. zayd ibnu sucna ninkii la odhan jiray caalim buu ahaa, xabr caalim yahuudeed buu ahaa, nebiga dayn ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. xilligii daynka lagu ballamay in la celiyo iyadoo aanan la gaadhin ayuu ninkaasi nebiga fursad buu la eegtay, fursad caynkeeya. saxaabada nebigu isagoo hareeraha ka socdaan oo suuqa magaalada madiine ay dhex marayaan ayuu nebiga xagga dambeytuu kaga yimiday buu nebiga goyisii hunguriga kaga qabtay ilaa nebigoo indhuhu casaadaan. cumar bnu khadaab baa seefta galka ka saaray. markaabuu ninka yahuudiga hadlo wuxuu yidhi yaa muxammed haddaad tihiin buu yihi nimankiinan carbeed ee quraysheed in badan baa nila noolayno nila mucaamaloonayno xaqa bini aadanka aad ka qaadataan ma soo celisaane aniga xaqaygiisii buu ka yidhi.
مركب النبي صلى الله عليه وسلم عمر بن الخطاب سيفت الله صباحي يقول يا رسول الله كافر كان يهودي قرطه كقوي يقف صح مركب النبي يقول عمر ما سيفت هذا قال كوي عشب يقولي سودوا عمر صدا سكدون أيان أنا جي سقو بخاعب بحنين بقولي إن هذا سكان كتير عدد مددي دين كإن لقوي عليه لسكو وعمل ما يا كدمان ده هجادو أنا كنا هذا كتير عدد النبي الله وده دين كدت كقول أيهين ده وحوق إسكسي لكن عمر وصدا كمان هلين مدي سيف الله صباح الله واتكن حسي سديت الساعة وتمرنا وانتو يقول أيه سي لباتنا وجود دربور وانت تكن حسي قال فرس قال هذا أيامك ده كان زمن كان دم بكرنا دعسة إم بدن دين الإسلام كأدون كسيف بكو قاعد دقال مي أخلاق بكو في دين الإسلام بقول كي سجاشن دين الإسلام كوا حكوا في دعي خلق خلق حسن تبع عدو نكسن دلقات بدن تحريس بدن صبر بدن دعاء بدن دلال بدن أسباب تابو نبي قرر سالة دي سومد دكو غرسين آي عمر بن خطاب نكي بو كعي بيت المال كي بو كعي انتي سيمرقو سيب اللبا تخلان وقود داري واكنا قادو او نحن نكي يهود جي. وار انتنا نمال هي بو كعي انتنا نكا نبي قا عمر يقو سينا كو قود دارو وابيرو ومحان لكو قو بيري سبب تان كو قو بيري نينا وحو ويان وسيفتي ان كولا صوبحين كان نحيي بنبي يقول يري وقو أبل قودين تاسو وقو أبل علي مركاسو نيك يهودي ألابتي وردان انتو دول كاديك بيوري عمر وزيد بن سعنا نيك الرمان مغاشي مركاسو نيك من نيك عالم عالم كيهودي ها من نيك آباتاي ها نيك آبانا هاي و أدو نين عالمة و دين تيهوري توران وحكا يقانا و توران وليبا لغو شاكي نبي كالصفات كي سيينو إمان آيو محاكو قوكل اللي في النبي محمد جدك دحديدا ولي بايدو آنان لقاري مددي دينك إن لك لقات الله قبل لمي إلي دينك وقت بولي هي شروط بو دينك ليه اللوك لقاتا آيات دا قرآن كا اقود دير دينك كور رميسا يدو نحل لقين لقاري المحاد نبي قصدا وقود بيسي بكويدي صفات كي النبي يدو اللوك الشيغي أوردن محمد وانكو أركبيني إلا اللبا موياني لبدا صفان النبي محمد كما سو ظاهر كريسو الا لغا الا لتابت موياني هذا حويان جاهلين تمركي حقي ساي كو حد غدبان نبي محمد عليه الصلاه والسلام جهل لو جيس جهلد اي حقي سكو حد غدبيان دلقاد ام بنبي او زياده ما با عروده بودي وصفات النبي دو اليهين عرض النبي يده يدلقات كوغانا مركا لسوق ياسو وحا غالب او سر يدلقات كوغا سر يا دلقات كوغا شهادتين كإغم مغلبو يدهرت هذا كل غنية أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سوغو إسلامي وعمر وقعانتها يو نبي أوكياني نبي قرتي سنو كو أشهاتي أنا أقول لك أن جون أمتك لا إن الله نول إمس أنا خلاق ذي نكوب بدل لي إبراهيم الأدهم الله هنا قال أو أيوة آياء أوي مدي مرقاسا لقوا الشيخ سوى شيخ إبراهيم باليدايو وأن عابد والرباني وإلهي بكوحرين يحيو ذاتك مسلمين ذاك تودنا قيمة وإن بكولي يحي نيك يهودي كيما سوق هذا أي جسيب سوق هذا باليدي مرقى أبو شيخ إبراهيم الأذهب وهل كسيفة ديابه أولي مدي يا أخي إبراهيم ماذا قال لك هذا مرقى أسر ها إبراهيم بلده إبراهيم بلده إبراهيم أذهب ها ماذا قال ها سؤال ما كو يدين ما تكح ناقي ما يويدين إن شاء الله يويدين حد أذيك إي أي جيك متكفل لبدا بوكي نين قالوا أو أن اسكو الدين حين هدو هذا الكاكور الله هذيك ورا سيئ الله سو دقال ما سو ما هذي شيخ نلقو أيجي وفكره وحوري كل كان دينتو كل كان دينتو الله يسوسه ربك قيامه هديك هديك كتاب هيك قعنت مدق لي قصيون جنة قالوا مالك أيها أنا كفل لبدن بوكيدي
لكن كل كان ننتبه إلى هاي ما بقدره هذه كتاب كي جا عن تبي نحلي قصي ونار لي قط ثورو أي جا مر يدي ونس كذا دقائق إن تور راعي بكويري أشهد وحن مرك كا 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 دجانا يا أديجنا إلى هاي هرتي سنة مرك أديجنا قطع هذه قولت دغمي سوى أخلاق دي أنبياء عليهم السلام هل كبنك يكون إسلامي